السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تملك سجوكتين ويدو الله السلام كسروا على شانك إيجا إيفادنا كسروا نغض ونكسن وامان تيش قيسك كالي شيكك كالي هارت مرك هردان بوع سبتحي مرمو وينا وينا ندتك مارتك قعد صدق سبسكرايب بليز كومنت شير لايك كتور تورة ملاحظ anyway شيكت بان تيين حيا وأميد ماركتي أت مرغولي أكن حي والله هي أفكن حويان وحكو توسيسا ماركتي ده بين آدنكو وشيطانكو مرمر لك مديها وكلي سبحان الله لك استغفر الله مارك رتاس لك وحن شيء لعكتا هي دتك نوم مفهمت لعك من المطالة دتك نوم عشان كذا ما أنت عندك شكانية ننكا يكسو عطم مجيس حليل هذا أبراهام لكن إبراهيم انو مارتا انو بويريا مركا إبراهيم وحوها قف شقو يرير قبصدا عن العق بذن سوق قلين لكن ننكا نمو شغيسان شري عرور بولها نولو أذب بكو شري مر نوحو نغضي هم ناس بنغضي بلا قوري بنغضي دبدو ساحن شري مر مر لكن هذا نوع نين ماركتي ان وحوها نين شغيساني ودوني انو شلين كيسا وماركت فاهم كيسا حكو ترو مركا مالي واحد عضي لبس صاحب كيبولا سعودي قاعدي بي ان لسعودين ان وددي مريين ميل بي وسعودين دير مركا ويستاقين وحكو يرادين دوكان وحكو بحانا هاي عدو موح مرة بتاع مركا سويري ماي انا وشست وحكا لمرة ولكن لبا دولار انتو دي بي لبا دان دولار وحدي قسوي بيسان تيكت لوتا مركا مارتا وحانتي ان محلي خمارك بعيار بختان السيبكا ويرى ان نمبر هو دي بي نمبر هذا يوسع يارا يسعلي بكاسو غاري بس كيتشرا سوغيا ويسو نقدن يغ عنتو دي وحي دوني مسوي بسدين سكن حوس ايبيان تيركي لوتدا او ربي تيركي وسو قاطي مان بوم بومش بس كسو اي نمبر كمارت انو دي كوبدين كلي واي هاد توي بس دوين تشكري سي سماها سو بس كسو تشكري سو غنا مركاس لهين انو بادين يابا اون با وحال ويرين تيركا غو نقدي كي ان وحو كغوليست لعقتي مركا لو شيغي مركا نين كاني wuxuu ku guuleystay indhigiina faraya waa nin miskiin ah weeyaan oo markaa waxba haysan waxa lagu yiri tigirkaagu wuxuu ku guuleystay $3 million baad ku guuleysatay markaa wakaas ninkii markaa videoyo badan marti laga soo duubay media laga soo saaray basically adduunka dhan ba maartay iska adduunyaan markaa joogtay millions of people dad malaayiin ba arkay ninkan oo inu marte de 30 oo milyan inu ku badiyay marka midiyagi marka laga tusay dad badan baad damcaya dad shalayta yaa waan ku aqaan wariyaa in hebel banaa waan soo saaxiibanaa waan sidqana wixii dhan anyway duqsiga dhan baa wadiimi ruus ururay inanki marka waxa kamid aha dumar badan baa kamid aha laakiin mid ba specific aan sheegi doona marka ninkani wuxuu aha qof shakhsiyad buu aha maaragta aad gacan furan oo jecel maaragtay inuu qofkii wax wadiisay inuu iska siiyo maaha markaa muu noqon laakiin markii hore waxa uu haysan markaa dadkii yaqaanay uun baa maaragtay sheegaya laakiin ninkani qofkii lacag wadiistaaba markuu day lacagta u badiyay kii ay saaxiib ahaayeen kii family ahaa kii anyone qof kasta u yimaada oo lacag wadiista wax wadiisa uu siin jiray muddo gudaheed wuxuu dadka amaahiyay in badan baa ku yiri dee waa ku soo celin doonaa haddana sii kan sidan wax la yidhi 500 oo kun markaas 7 milyan buu haysaa isagu dee laakiin 500 oo kun buu mar qura maaragtay dad badan deemiyey oo qofkii u yimaadaa maaragtay waxbuu siiyaa waxaa la yaab leh maaragtay dee marka wuxuu ka shaqeyn jiray markaa uu dee 7 milyan maaragtay badinayo wuxuu ka shaqeyn jiray markaas nin ay saaxiib yihiin barbershopkiisa meesha maaragtay nimanka dee garka iyo timaha lagu jaro oo markaas saaxiibkii maaragtay meesha haysto wuxuu wuxuu meesha nadiifin jiray markaa shaqadiisa kamid ahayd oo dee saaxiibka uu shaqeynayo uu shil yar buu siin jiray halkaas maaragtay timaha ay waxa ururin jiray ninkan markaas 7 milyan ka waran badiyay adigu maxaad u malaynaysaas meesha ku soo noqon lahaa anigu dee meelaha shaqsadan ka shaqeynayo haddaan saaxiibkii dee si kale u caawinayo meeshiisa ka saari lahaa waan ka dhawaa kale dee meelkan ku furaya ama meelkan furan karaa whatever laakiin ninkii saas muu sameyn shaqadiis buu kusoo noqday saaxiibkii wuu yimi halkii buu dee dunida uu ka shaqeeyo shaqadiisii meesha xaqay isagoo og 7 milyan bangi ugu jiraan meesha kusoo noqday marka saaxiibkii buu sheegayaa maalin uu soo noqonay markuu isu ku yiri 7 milyan baan badiyay marka saaxiibkii wuu qaadan waayo wuxuu yiri war maxaa ku hadlaysaa like I don't believe you war kuma rumaysana maxaad ku hadlaysaa markaasuu wuxuu sameeyay walaahi waan haystaa
ramuuf aan faani markii baday asay I don't know ninkan een markaa uu sheegay maartu markaa TV ga uu leeyahay gumaso day markaa saaxiibkii day kale TV ga uu ka arki kara laha laakiin intu TV ga laga soo saarin baan sheekadan martay dhex martay ka wuxuu yiri een ninkan markaa saaxiibkii baa ka shakeenay wuxuu yiri waa uu yimi baabarkii meeshii uu isaga wali bal leeyahay lacagta baan martay lacagtaas aan haystaa oo hadana fiid meeshii suu ka bilaabay shaqadii meeshii timi meeshii xaraya wuxuu markaa waa la yaabayo hal gaari weyn oo BMW buu meesha soo istaago oo maarta waaba lagu wadaaba markaa ninkani wuu qaadan waayo filay waxbaa weli jira ninkani marwaayad u dhigayaa dab bay noqotay waaye dee waa kan oo markii dambe TV ga uga arkay wuxuu yidhi markaa anigu markaa lacag baa baahnaa ninkana waxaan ku yidhi ii amaahi lacag amaahi waa amaahiye laakiin wuxuu yidhi no waxay samaynaynaa bankiga tegnaa sida maarta bankiga uu lacagtan ii amaahi lahaa meel baan ku qorinaa waa in maarta inaad aad cadeyn haysid inaad lacagtan haysiisay oo aan maarta markaa guriga hooyaday mortgage-ki waxaa laga rabo inaan ku baandoon ku bixiyo marka $60,000 buu amaahiye waxayna tageen bankiga si maarta ay u cadeeyaan in lacagtan uu ninkan amaahiyey marka proof bay haystaan basically labaduba marka ninkani markaa saaxiibka ah wuxuu yidhi anigu ma doonayaan ka faa'iideysto waxaan doonayaa si sharci ah maarta inaan kula dhaqmo haye sidii iyadu ah marka ah markaa ninkan wuxuu yidhi anigu dee xoolihiisi ma doonin faraha geliyo saaxiib baan nahay taase dadkii oo dhanna maarta xariirihii isaga yaqaano marba maarta waa kuwan marba meel dhinac ka dafaya maarta wax ka hadaya waa anigu xaalitaama oan qanaa qofka maarta daacad hadaad ahayn lacag aad ka qaadanaysid waa qof aad dhacday oo kale marka ninkani miskiin weyaan miskiin ilaahay weyaan maalin muunbaa waxaa dhacday dadkaas ee duqsigaas maaragtay meeshaa u gelgelaya uunbaa naag cadaan uunbaa meele kasoo baxday aan la garanayn show TV-ga ka aragtay waxay tiri arrin baan ku hayaa business baan leeyahay waxay tiri businesskaasaan doonayaa maarta inaan aadan wax ku darsatid aniguna lacagtaada maarta ku hayo se u dhici kartaa I don't know naagtan uu aaminay wuxuu yidhi haye halkiiba waxay ku tiri waxaad samaysaa adigu iska maarta iska naso anaa waxaan oo dhan ku kala kula wadwadaya qof waxaan ahay business woman baan ahay waad i aamini kartaa dararara ninkii wuxuu isyiri waxay ka hadlayso dee waa run oo wanaag business woman weyaan ah oo business wadata markaa wuu aaminay wuxuu yidhi haye don't worry lacagteeda hay shaqayso aniguna halkaasaan maarta iska joogaya gabadhan markaa waxay samaysay xoolihiisii gacanta marka ku dhigtay waxay samaysay badhna waxay gelisay businesskeedii iyada maarta ganacsigeediiba gelisay waxyaabihii badan uu markaas ugu soo iibsaday gawaadhi soo iibsaday guriga uu soo iibsaday waxaasoo dhanna isaguna ma oga magaceedii bay ku wareejisay waxoo dhan ninkan markaa waxaad leedahay waay un waxaan oo kale maarta waxaan oo dhan uu garan waayey sabab baa jirta uu waxaan oo dhan maaragtay dhe uuna markiiba arkayn anyway lacagtii iyaduyo sidaa u kala wadwada oo marna alaabo khatara soo iibsanaysa waxa la yidhi holiday way u baxdaa waxaasoo dhan markaa dadka hareerihiisaga jooga way ka xidhay markaa ma ogaa ninkana maadaama uu miskiin iska yahay keligii maarta meel iska joogo inkastoo faamiligiisa uu biiliyo laba caruur dhalay buu biiliyaa laakiin lama degna markaa isagu guri weyn buu iskaga jiraa waa kan de millionaire noqday markaa dadkii daacad maaha maaragtay dadku imanaya markaa real waxa maaragtay noloshiisa ka dhex socda maaragtay dhe ma ogaa dadkan just shilinkooda ka qaadanayaa meesha waa ka cararayaan marka laakiin kan maarta uu shaqayn jiray dee saaxiibka dhabta ah baa wuxuu dareemay ninkii inuu sidii hore ahayn oo inta badan uu arkin markaasuu wuxuu ogaaday qofta dumarka inay meesha maarta noloshiisa ku dhex jirto iyadiibu markaa yidhi wuxuu yidhi saaxiibka beryahan maan arkin maxaa ku dhacay markaas tiri oo marba maaratay dadkii baa wareeriyey dadkiinay ogaadaan maarta meeshuu joogo ma doonayo waayo sanadkii intii dee intii laa maanta uu lacagta helay dadkii baa weriiriyey markaa wuu dhuumanayaa meel buu jiraa ninkii wuxuu sameeyey wuu aaminay wuxuu yidhi okay laga yaabay haddee dadkii maarata kuwa weriiriyeen wuu dhuumanayaa markaa naagtana balaayay soo wadaa wuxuu yidhi gabadhii maalin kasta markaan la hadlo waxay ku tiraahdaa oo magaalas joogaa oo halkaasu jooga uu soo socdaa muddo markuu isaa ku waday wuu yidhi no waxbaa jira where's my friend saaxiibkii may markaa waxay ku tiri dhibaataa jirtee waxaan doonayaa inaad favor ii samaysid si maaragta ay hooyadii iyo ay dad badan maarata ay iga hadhaan iyaguna $300 baan ku siinayaa waxaad samaysaa hooyadii la hadal waxaad iska dhigtaa ibrahim iska dhig oo waxay ku tiraahdaa hooyo waa fiicanahay booliiskana saa u sheeg yaa lay doondoonin
basically nabad baan ku jiraa wan yaan lay doondoonin ahay doondoonina anaa idiin imanaya markaan diyaar ahay. Ninkan wuxuu yidhi telefoon kuraa diraysa 300 lagu siinaya, wuxuu yidhi no worries maadaama anigu islaha maaragtay qoftani dee maadaama saxiibkii aaminay waa qof aamina waayo xoolihiisi oo dhanba gacanta ku haysaa maxaa waxaa ma jiraan markaa kolay wuxuu doonayaa inuu yaro nasto markaa waxaa ma lahaa markaa telefoonkan waan kuu dirayaa. Wuxuu yidhi markaanu 300 baan u baahnaa 300 bay siisay just inuu telefoon hooyadii intuu wiilka de maqan inuu hooyadii intuu la hadlo ku yidhaahdo hooyo waa Ibrahim domori waxba maarata warwarin booliiska nuu sheegana caadi ahay telefoonkii uu diray lacagtina u qaatay markaa mar dambe ku sheekaynaya isagu tuna ogeyn wax weyaan sho qoftan booliiskaaba dusha ka ilaalinaya iyada oo daba galayba waxaana la ogaaday markay lacagta ay siinayso dhaqdhaqaaqooda dhan booliiska la socda. Isagiiba markaa maalin isagoo shaqadiisa ka yimi oo maarata guriga doonaya inuu galo unbay booliiskiina kab oo ku qabteen way qabteen waxay yidhahdeen saaxib ama adiga lagu dabagelayaa ama sheeg waxa maaragtay naagtan iyo adiga iyo saaxiibka meeshu maxaa jira saaxiibkaa ninkii lacagta intaas oo milyan helay xaguu ku dambeeyey noo sheeg. Markaasu yidhi aniguba saasan doonayaa maarata inaan ogaado laakiin anigu shaqo kuma lihi waxaad doonaysaan waa sameynaya laakiin anigu waxba ma sameyn naagtana lacag ba isiisay waxay gu tiri 300 qaado hooyadii la hadal waxaa ku tiraahdaa waxaa iska dhigtaa saaxiibkaa iska dhig waxaa ku tiraahdaa caadi baan ahay. Markaas saasan u sameeyay laakiin waxba ma ogeyn. Okay, ninkan markaa booliiskii way aaminay waxay ku yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad noo shaqaysid naagtana aad la hadashid waa iyada wax badan og. Kaa qoftani booliisku waxay og yihiin inay history leedahay oo ay tahay dadka maaragtay criminalka basically markaa ninkani ma oga waxay tahay laakiin booliisku way ogyihiin markaa sababta ay u daba socdaan way ogyihiin waxbaa jira. Ninkii waxay ku yidhahdeen waxaa sameysaa markastoo aad maaragtay aad la kulmaysid codkeeda duub. Wuxuu sameeyey ninkani markaa sagaal habkan maaragtay la yimi caagad maaragtay wax sharaab wax laga cabo kale subiyaan u baahanaaba caagadaasoo kale afka intuu ka jaray buu bahalada codka maarta lagu dhegeysto buu dhex geliyey afkii bituu ka xiray sigaarna uu cabaa ninku markaa gaadhigii intay ay fadhiyeen buu wuxuu ka dhigay hashtag maarta waxaan sigaarka waa ka lagu damiyo buu agtiisa buu dhigtay wuxuu ka dhigtay in maaragtay inuu dejist meesha qashin ay tahay oo kale uu sigaarka ku daminiyo iyadu ma arki karto maarta ma fahmi karto halkii buu codkii ka duubay markasta isla kulmayaan markasta ay sheekaysanayaan ka wax kasta ay ku sheekaysanayaan su'aaluhu weydiinayay waxa ku hadlayso oo dhan buu duubayaa waxa markaa waxaan u duubanay wax kasta booliisku u geeniyaa wixii booliisku u geeniyay markaa waxay ogaadeen inuu qoftani inay waxyaabo badan ay ku hadlayso ay sheegayso inay islahayn markaa asaguna hadalkii uu ka guray wuxuu leeyahay okay xaggaad geysay maxaa jira waxaan deysay ninkii waxay ku tiri waxaan doonayaa inaad aad tagtid maaragtay meel oo uu ku aasay lacag badan buu ku aasay Ibrahim markaa isaga Ibrahim weli waxay leedahay wuu nool yahay laakiin anigu ma sheegi karo meeshuu joogo laakiin wuu nool yahay waan ogahay. Ninkan markaa lacagtiisii bay ku leedahay anigii isaga intiisii ma harsanayd meel baan kusoo aasnay marka meeshan wax la aasayna waa iyada gurigeedii ee milyanka ay deed ninka lacagtiisa ay ku iibsatay guriga xaggiisa dambe baa shoo intay meel qotay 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 baa sibir baa lagu xiray iyada markaa ninkeedii hore ay qabi jiray bay ku tiri kolay lacag baan ku siinayaa waxaad samaysaa kaali meeshan aan qoday sibir maarta ku shub markaa qofna ma taa taaban karo nobody knows waxa meesha ku jira laakiin ninkan waxay ka dhaadhicisay inay lacag ay maarta ku riday markii dambe laakiin markuu ka hadlisiinayo qof kale leedahay qof kale dilay qofkaasa maarta la dabageli doonaa waxaasoo dhan codkii maarta laga duubay waa shoo waxa la ogaaday in ninka meel kusoo aastay markaas wuxuu ku yidhi orodo waxaad ii sheegtaa meesha aad kusoo aastay waa kuna maarata sheekaysanaya basically sheekadu waa dheertahay way aamintay markaa ninkan isma laha de ninkan booliiska maarta daba taagan oo cod buu ka duubayaa. Ninkii waxay ku tiri waxay heshiis bay galeen waxay ku tiri waxaan ku sheegayaa meesha maarata uu ku aasan yahay afkii dee markay in badan hadashay wuxuu kaga yirsiiyey ilaa ay u sheegtay taado meel buu ku aasan yahay anigu ma dooni maarta isku keen arko laakiin waxaan doonayaa arko meesha maarta saaxiibkay uu ku aasan yahay markaa I don't know say I'm maintaining kan laakiin anyway way aamintay way way israaceen
wuxuu ku yiri bir qaado birtaa markaad qaadatid gaariga anigu gaarigan ku dhex jirayaa adugu gaari ka deg meesha tag birta maartay birta meel ku tuur meeshaas u dee ku aasan yahay birta ku tuur haritor soo noqo isleeda maartay ninkan uu dee waxba ma odhanayo lacag unbuu lacagtaasa maasha meesha ku aasan haritor soo saarayaa waxyaabahaas oo kale anyway buu meeshii markuu u tilmaamtay isla markiiba booliiskiiba meeshii yimi booliiskii birtii markii ay arkeen meeshii le way wala socdaan waxa la dhoo maqlayaane kadib meeshaa lagu qabtay meeshiibaa la baaday la baaday la baaday waxaa laga soo saaray ninka meydkiisii Ibrahim meydkiisii waa meesha laga soo saaray shoo meeshan intii ninka dishay bay isaga ku aastay ninkeedii horena iyada qabana waxay ku tiri kaali meesha shib maartay sibid igu shub waayo waxbaan ku aasaya marka ninkan isaga maartay ku shubaya naagtan maartay shaqas kuma laha un jistay de kole lacag yar bay siisay marka isagu shaqo kuma laha wuxuu yidhi anugu daaraa si dacad uu sheegay wuxuu yidhi haa maalin bay ii yeedhay guri xaggiisa dambe bay igu tiri sibir ku shub anuma ugu shubay daase laakiin ninkan ma ogeyn wuxuu aasiyey ninkan ay khiyaamaysay ay 3 million maartay ka qaatay buu aasiyey basically saaxiibkiina saas maartay buu ku ogaaday inay saaxiibkii dhintay laakiin inta ay naagtu maartay waxaas oo dhan ku hadlayso isagu ma hadli karo ma qaylin karo ma odhanayo dee you know why did you do this waxaas maxaa u samaysay dara waayo wuxuu doonayaa inay booliisku maartay helaan wax cadeyn lagu hadlay sidii baa lagu qabtay naagtii oo waxaa la ogaaday shoo naagtan waxaaba rekoord bay leedahay oo ay dadka dhici jirtay ninkan markay ay ogaatay inuu 3 million haysana waa u soo tashatay marka sababta ay sheegayaan ninkan ay suurtagal u noqotay inay khiyaamayso waxa weeyaan Ibrahim mana qoro mana akhriyo nothing waxba ma wax qoraal ama fahmayo abadan nothing this is sababta samarta keentay inuu naagtan aamino oo waxa ay qorqorayso iyo waxa kala direyso iyo lacagta intay tahay iyo qiimaha iyo gabigeedu buu weesiiyay ka qaftan markay ay fahantayna inay kolleyday maartay kolley waxa keentay sabab keentay ama qof family soo dhex galay ma ogaan karo maartay sababta ay markiiba ugu dhaqaaqday inay maartay ninka disho kolley waxay aragtay inuu Ibrahim maartay de uu yiri lacagta roo kale de imisa hadhay ama wuxuu maartay kolley waxba meeshii yimi laakiin sababtaas ka keentay inay ninka khiyaamayso waayo ninkani weligiiba iskuul ma gelin weligii magaciisa ma qori karo mana akhri karo marka taasna waxay ku tusaysaa in bini'aadamka lama aamini karo ana waxaan lahaa hadiiba aad lacag maalin ku guuleysatid ama aad lacag haysatidba yaan lagu maqan yaan lagu arkin laakiin ninkani khalas kugu horeysay waxay ahayd uu aaminay waa midiaga laga sheegay sawiro waa wada arkaysaa sawiro maartay waa news ko kale waa breaking news oo kale dad BBC ka hor laga sheego lagu yiraahdo intaas oo dhan baad ku maartay aad ku badisay adduunka dhan ma ku ogaanaya marka qof kastana oo ku imanaya dacad maaha taas waxay ku tusaysaa bini'aadamka marka saaxiibka maca faamigaaga ba ka faa'iideysanaya ninkan intii laga faa'iideysanaya waa laga faa'iideystay maalintii la waayena dadkii uu lacagtii siin jiray maalintii la waayena qofna ma soo dhaqaaqin aan ahayn saaxiibkii awalba doonayay inuu maartay si dacad ula dhaqmo oo ku yiraahdo macaa lacagtaada ama haynaysid waxaan doonayaa inaan bangiga tagno oo banku uu noo cadeeyo inaad amaahaysay intaasi oo nida anagu maartay aad igu leedahay ninkaas unba maartay ogaaday oo yiri meey saaxiibkii uu doondoonay basically laakiin dadkan kale uu lacagta siin jiray macaa faamilkiisii aan ahayn hooyadiide dadkan kale asxaabtii isku sheegaysa oo uu intaas oo maartay lacagta siin jiray qofna booliiska lama hadlin nobody qofna telefoonka maaragtay ma qaadan oo isma odhan ninkii maaragtay ma nabad qaba nobody wuxuu maqnaa 9 bilood meelahaas oo kale 6 bilood I don't know meelahaas waqtigaas waa waqti dheer taasi waxay ku tusaysaa inaad maaragtay asxaabtaada si fiican maaragtay u dooratid haddii aad wax haysatidna xoolo badan haad haysatidna maaragtay dhe dadka hala yeena ogaan xoolahaaga waxaad haysatid yeena ogaan qofna marka videogaas ku dhamaynaya asxaabta insha Allah waxaan rajaynayaa inoogu caafimaad qabna oo maaragtay barakeysan Ilaahay isku keeno insha Allah marka waxaan leeyahay sida iyo nabadgelyo asalaamu calaykum.